irihnimadana anagu markaan idin xamaanayna waxaanu idin la joogin mar haddii aad maqasho irih meel ka yeeraya isaaq baa dan leh boqorka irih laandheere cidkaasaad maraysaa waxaan ka mahadcelinayaa xafladdan qiimaha badan oo quruxda badan raggii soo agaasimay oo soo maamulay wuxuu iskama imaan rag baa kasoo bilaabay ee ka soo bilaabay oo halkaas soo gaarsiiyey ninkaan baa ku sutaman u malay maanta ninkiina la baraya ninkaan waa markii dhaay wax walba oo wanaagsan nin baa u hawldaayey horta wax badan baa tidhaahdeen hawiye waa hurdaa wax badan baa tidhahdeen hawiye waa hurdaa waxba ma oga intay cishaha ka horseexdo bay barqadii kacaan horta gabdhaheenni yaryara ma aragtaan maarata gabdhaheenni wallaahi raggaa ka horeeya waxa weeye dabkeennu boqolkiiba boqol weeye soo maad garan horta wanaaggaa la isla jecelya anigu waxaan ahay raggii aada u qalqaalinayay soomaalidu inay kala tagto oo laba maamulo laba dowladeeda noqoto heshiis hoosana la galo oo laga heshiiyo isdhexmarka iyo ganacsiga iyo wadajirka iyo qabiilnimada iyo dadnimada iyo in lasu hiiliyo iyo kambaynka halkaa iyo halkaa in lasugu shubo ayaan ah raggii aad u raadin sababta waxa weeye dad aan israbin cidina iskuma qasbi karto taa waxaan ka leeyahay kelmadii yareedo gabdhuhu ku celceliyeen midda kaloo aan sheegay waxa weye tan isibta halkan waxa halkan isigo waa dhaqan weeye siyaasad maahan waa dhaqan horta nimankiinnii mar haddii isaaqda ay dabcaan inay wax dhaqaajiyaan waxa weeye madag weligaa ma bixiso dab ma ka raadisa laba qor intaa saarta maada waa la yidhi maada intaasoo suldaana mid walba ay ka keeneen bariga fog bariga fog ay ka keeneen maada saanu qosla kaadi waa iga dhamaata horta niman raga hatiin waxa laba ninku hadduu horta waxaad soomaalida kale uga fiican tihiin anugu hawiye habar gidir baan ka ah habar gidirtu hawiyaha ka sokow dad waxaan ahayn isku seefgaraysan inkastoo hawiyaho dhan saas yihiin oo gabdhahanay waa maqlaysaan wallahi inaana been kuu sheegin islaantan dhuxusha gada haddii la yidhaha soomaali lama waxay leeda waxay leedahay ka dhiciya ma ogolin ma ogola soo maad garan laakiin markaan idin xamaanayno aadna nala joogin waxaan idhaha isaaq wax moodan hawiyahu inuu jaynaha ka shisheeyo waan ka sokaynaaho kambalkaan fadhinaa waxaan u mahad celinayaa wafdiga yimid iyo gabdhaha qaaliga ahoo yimid iyo haddii lamid dhallinyarada timid iyo ragga isu yimid intaanu dhahay waa wada marti ilaa iyo maxaa la yidhi bukaanka waxaa ka qaalisan baa la yidhi oo ka xanuun badan qofka bukaan la jooga ah ilaa iyo usbuucaanu ragga abaabule soo rar sii rar kabaha usoo xir gabdhaha dahab usoo xir gee koofeerka gee laha yaa oo intaa hadda yaa ninka raggii soo safray kama hawlu yara oo ilaa iyo hadda wasiirka iyo aragna labrikoodii bay qabaan waxaan aada aada ugu farxay rag aan ugu tegay beri halkaa oo salaadiintoodii socoto aada baan rabay hargeysa inaan isugu nimaadno horta irirnimadu dadku waxay moodaan wax mahmaahoo nin baa beri waxaan ku dacayay suldaan waa soo gaabinaya suldaan ah intay yidhi dir baan hoo wakaasa waxaan ku yidhi halkaas baan waxaan ku soo arkay odagii dir ahaayoo inta dhaga beelay oo dhagaha qoryo ka galeen oo indhaha qoryo ka galeen geed hoos fadhiya adeer awowe kuwaad ahayd adeer dib baan ahaa maxaa kugu dhacay tallaan bay ugu dhacday way iga kala tageen adeer anigaa tolkaa oo hawiye ah kaa teg maayo odagii baan qaado meel baan geeyey waa u qubeeyo u weysay maayo odaga way iga baxsada ilaa anigu marka waxaan leeyahay irirnimadu waa wax isir ah waa wax isir ah waxaa la idin ka rabaa marka nimankiinaan irirnimadana annagu markaan idin xamaanayna waxaanu idinla joogin mar haddii aad maqasho irir meel ka yeeraya isaaq baa dan leh laakiin dantaa ruuxeeda ayaa ku wada jirnaa oo ninku hadduu dan leeyahay nin dan leh waxba lagama waayo waa mahadsan tihiin aad baad u mahadsan tihiin nasab nasab dhalay baa tihiin gabdhaheennana waa bogaadinaya aad baan u bogaadinayaa khayr allaha idin siiyo waadna matasheen aad iyo aad maasha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anugu waxaan ahaa uqaasha somalilan ee hawiye ee hargeysa ee deegaanka hargeysan ku dhalan gaara anugu waxaan deganahay 22 sannadood ayaan degana rag badan baa jooga ma yarinoo urur dhan baana waxaan soo dhaweyn waxaan maanta ku soo dhaweynayna dee waftigeennii muqdisho ka yimid ee hawiye haddana waxaan ku soo dhaweynayaa boqorka irih laandheere cidkaasaad maraysaa.